tartan lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa lagu qabtay xerada qaxooti ee ifo ee dalka kenya waxana tartankani uu ahaa mid dhalinyarada xeradaasi ku nool ay ugu tala galeen in ay ugu hambalyeeyaan kuna soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka kenya maxamed abdulqaadir axmed oo ku sugan xerada qaxooti ee dhadhaab ayaa warbixintaasi inooga soo diray tartanka kubadda cagta ay soo qaban qaabeen ururka dhalinyarada xerada qaxootiga ifo tartankan ayaa loogu magacdaray tartankii farmaajo dhanka kale shacabka ku dhaqan xerada qaxootiga ifo ayaa ka muuqata farxad taasoo ay tusinaysa taageernimada ay u hayaan madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo tartankan ayaa waxaa kasoo qayb qaatay 32 kooxood ugu dambeyntii ay isu soo hareen labadii kooxood ee usoo gudbay ciyaartii kama dambeysta ahayd maan daawadayaasha halkan waxa lagu ciyaarayaa ciyaar final ah oo u dhaxaysa naadiga olympic iyo dabcan rangers ciyaartu waa half time ciyaartu waa nin nin marka waxaan rajaynaynaa inaan ciyaartu ku guuleysano hadda waqti weli waa dhiman yahay taageerayaasha waan salaamayaa iyo dhammaan tv ga waxaan dhahaa saaxiib aniga horta maanta waan aad u faraxsanahay maadaama liga samfin oo ay maalin olympic saaxiibadeena waan ku faraxsanahay anigana magacayga waxaa lahaa deeq waxaa u dhigayaa difaaca 45 u dhigaa waana ku faraxsanahay maadaama maanta final ay maalin labada tiim aad iyo aad aan faraxsan farmaajo liibanida oo farmaajo tournament liibanida assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdicaysi cabdi cali waxaan ku magac dheerahay zizu khan waxaan golkiiba ugu jiraa tiimkan olympic waxaan ku faraxsanahay liigan farmaajo oo loo qabtay madaxtinimada ninka aadku ah loo wada jecel yahay shacabka jecel yihiin madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo waxaan ku faraxsanahay inaan laba saddex game soo guuleysanay maantana aan joogno maalinta kama dambeysta oo finalka waxaan rabnaa inaan tusno dadka awooddii iyo kartidan kusoo gaarnay finalka oona aadno insha allah waxaan ku faraxsanahay inaan matalo maleeska magacayga horta aniga ku bilaabaya bismillahi raxmaan raxiim cabdicaziz bashiir yuusuf ayaa ladhaa siisayga ku magac dheera maxaan ku faraxsanahay saddex gim ayaa saddex kulan aan soo dheelan saddex kulan waa guuleysanay kulankan ugu dambeeya waa kulankan waxaan ku faraxsanahay inaan guuleysano rajadeyda waa taas gacantaas madaxweynaha soomaaliya waa ku guuleystay farmaajo ayaa lagu magacaabay liiga si kastaba ha ahaatee ururka dhalinyarada xerada qaxootiga ifo ayaa ku dadaalaysa isdhexgalka bulshada maxamed abduqaadir axmed telefishinka caalamiga african cable xeryaha qaxootiga dhadhaab waqooyi bari dalka kenya